أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوب تهي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada ee calanka media iyo waa galabnimada qamiis ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah general Sadaq John oo noqday xilibaan isla markaasina ka guuleystay ninkii la tartamayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxa maanta ka bilowday doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka gaar ahaan xubnaha deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Dhuusamareeb doorashadani oo la qabtay kursiga ugu horeeyay ee hob 248 ayaa waxa ku tartamay Sadaq Umar Hassan Sadaq John iyo Cabdullaahi Xirsi Diirshe waxaana kursigaani ku guuleystay Sadaq John oo helay 81 cod halka musharax kale oo isna helay 17 cod sidoo kale waxa halaabay 2 cod sida uu shaaciyay gudiga hirgelinta doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug guusha Sadaq John ayaa la filayay maadaama kursiga si gaar ah loogu xiray waxaana horey ugu fadhiyay kursigaani xilibaan Maxamed Ahmed Abtidon madaxweynihii hore doohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana jeclaysan in uu Sadaq John noqdo xilibaan maadaama ay hadda ka hor isqabteen isla markaasina uu darajooyinkii ka hayuubiyay generaalka oo ay horey isku qabteen madaxweynihii hore doohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa haatan aad ugu dhow qoorqoor wuxuuna waayadii dambe ku noqnoqonayay deegaanada maamulka Galmudug sidoo kale doorashada kursiga labaad ee hob eber 64 ayaa waxaa isna ku guuleystay Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib oo helay 98 cod halka Cabdullaahi Iimaan Afrax oo la tartamayay uu helay 2 cod sida ay ku dhawaaqeen gudiga doorashooyinka Galmudug kursiga saddexaad ee hob eber 96 waxaa ku soo baxday Qaali Axmed Diiriye oo heshay 96 cod doorashada golaha shacabka ayaa haatan si dardar leh ugu socota maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho waxaana qorshe u yahay in la soo gabagabeeyo 25-ka bisha soo socota ee Febraayo si kastaba Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda adag ee kala guurka ahi kadib isqabqabsi xooggan oo hareeyay hannaanka doorashooyinka dalka Sadaq John ayaa iminka gudweynka gaaray xildhibaanimadiisa isla markaasina waxa uu doonayaa in uu codkiisa u adeegsado dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay mar isqabteen isla markaasina darajooyinkii oo idil ka hayuubiyey dhinaca kale daawo taliyihii hore ee nabadsugidda sanbaloolisha oo si toos ugu hanjabay dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qorshihii ciidamada loo geeyey magaalada Baladweyne muqaalka weyneed ahayday waxaan shir ugu jirnay xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Baladweyne ay ugu horeyso ciidamada sida lama filaanka ah oo dhiilada loo geeyey meesha annaga waxaan rabnaa inaan guud ahaan cambaareyno ciidanka meeshaasi la geeyey na aan muujino dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka inaan annaga siyaasi ahaan arrinkaas aan nala kala tashan raallina aan ka ahayn ciidankaas meeshaas uma tegin qaraabo salaan uma tegin doorasho inuu hagaajiyo uma tegin shabaab inuu la dagaalamo balse wuxuu u tegiyey in sida la socontaaba xilliga hadda lagu jiro waa xilli doorasho shaqada dalka taalla oo dhanna waa shaqo doorasho kuraas fara badan inay meesha taallo waad ogtihiin ayagu ka faa'iidaysanaya isqabqabsiga iyo isfahamwaaga ka jira reer Hiiraan qaasatan reer Baladweyne iyo reer macnaha maamulka Hirshabeelle ee madaxweyne Cali Guudlaawe uu horjoogaha u yahay ama uu madaxda ka yahay ayay ciidankaas meeshaas geeyeen ujeedaduna waxay tahay in kuraasta meesha taalla lagu soo boobo ee in ammaan iyo xasilooni lagu soo dabaalo deegaankaas ma ahan koo waxaan uga digaynaa dadka ciidanka meeshaas geeyey in ay ka joogaan falalka qorshahooyinka qariban inaysan meeshaas ugu hirgelin waa inay ogaadaan go'aamada qaldan ay qaadanayaan waa in ay ka joogaan meeshaasna inaysan uga darin hadda abaaro ayaa ka jirta daruufo adag ayuunu dadku ku nool yahay meeshii la rabay dadka in gargaar loo fidiyo oo wanaagooda laga shaqeeyo haddii khilaaf jirana in la isku soo dhaweeyo ay aheeday oo bagooda burca la isku mariyo oo ii sheegeen maxaan ku dhahaa wadahadal la dhex dhigo in arrinkaas ciidan loo isticmaalo arrin la aqbali karo ma ahan cadowga Baladweyne gudihiisa joogaana ma jira cadowga Baladweyne banaankiis ayuu jira waana shabaab tan kale waxaa la rabaa sida la socotaan annaga waa jeclaynay maamulku inuu midoobo madaxweyne Cali Guudlaawe meesha uu tago laakiin waxaan rabnay talo dadka deegaanka ama talo xawaale go'aan xawaale rabitaan xawaale meesha inuu ku tago iyo isfaham guud ahaan Hirshabeelle dhexmara iyo maamulka Hirshabeelle iyo Hiiraan inay dhexmarta saasaan jeclaynay ma dhicin maantay soo gaartay waana ka xunnahay in mar hore isfaham la gaari waayey maantay waa nasiib darro in lagu fikiro kow wixii muddo wada hadal lagu keeni waayey in xoog lagu fuliyo ama xoog lagu marmarsiiyo lagu meel marsiiyo arrinkaas arrin la aqbali kara maahan madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan leenahay yaan iyadoo lagu marmarsiinayo meeshaas lagu geynayaa xaaladda
مدد كدور سنيسي أما كحيلة دي سنيسي إن قعلك هذا الإيو حكم اللي تريماش لغو مقونيو أو آت كتكتو تلا دا دي هوركوسي جوك نبادو نما دي هوركوسي جوك درق ماشا سحكو آذن عيد كوو جين كرتانا مجرتو إن تنكالة تانا وحيت هاي ماشو حتى جن اللي يرادو بيحي أو حق ذا كهيست كان جوي جبوين كأنتو ذكرت أما جبلان أنت ذكرت أو معنى ذو تاي قبيل كفرماجو أيه دجن يبيحي جدو وان الديدين إن إكسماعيل جحكم سيد جذا أمة ملان الربان إني بلدوين أمة ملان تاسن وحرمنا أنا وشجنو إن آذن حوال لو قاذننا إن آذن أو أقلاننا بيحي إن أقتل يو سيد جذا أقتل بلدوين أقتل إن هذا مرة أقلاننا على قول لاوي يهرير شبه اللي انت اذا كلاوح بدنا اذا كرد حياة وحانا اللي يري ري هبل وسكين دي لهبل اي كان دران ما انت ماشاس اي جوكتا ضدك دقون تا اهول ليهي ري هبل اي وحيدي دي دان مدحوين وحبي دي وقوليه نيك وحيدي دي دان او استاتسكين اما شرفتين هاسو لغي او شال مدحوين ماشاكين مدحوين هي ميالك لغي او هدي مدحوين هو ماشاك لأذين عاسمة دلكين اي هذا عاسمة دي دان oo istaraajiga dalko dhan meel dadkiina ama dadka reer hiiraan ama xawaale meel lagu sheegaysan jirin horta waa farmaajo dagaalku wuxuu kala dhaxay waa farmaajo cal guulaa ma ahan reer hiiraan ma ahan reer shabeelada dhax ma ahan sida uu dalko dhan u qasaay ayuuna u qasaya wuxuuna rabaa dadkan oo dhan deegaanka inuu isku wada horkeeno oo qayb iyo xukun oo ku joogo haddana sida muqata rajooyinka uu ka qabay doorashooyinka guud ee hoos uga dhacday meel uu ka qaso ayuu rabaa inuu ka helo meeshiin wuxuu rabaa bilaaw inuu uga dhigo baladweyne anaga waa cabaareynayna waxaan leenahay askartaas meesha laga soo celiyo dadka baladweyne marnaba ma ogolaanayaan sida anaga aan aaminsanahay wax aysan raali ka ahayn inuu sal duleeyo oo lagu qasbo taariikhna uma lahayn waligoodna Soomaaliyeen haddana ma yeeli doonaan waxa taagan oo Hirshabeelle iyagu dhaxeeyay nabada lagu dhameyn karaa anagana diyaar aan u nahay dadka deegaankuna diyaar u yahay cal guulaawana diyaar u yahay ayadoo leh cali ya meesha lagii way xooga lagu geynaya hotaasna yaanan la isku soo hadal qaadin waxaan rabnaa doorashada meeshaas doorasho ka jirta dadka deegaanka ma diidana dawladda dhex ma diidana Hirshabeelle hadii sharaftooda iyo miisaankooda looga ogolaanayo ma diidana waxaan jecelahay marka arinka ciidankaas in laga soo celiyo meeshaas hadii kale oo laga soo celiyo lagu adkeeyo cawaaqibki ka yimaada dadka geeyay ama codsaday in la geeyo masuulka waan maasantii markii hore waxaan salaamayaa xilibanada iyo wasiirada iyo khayaarta iyo saraakiisha ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id iyo wada tashigan looga tashanayo arrimaha masiiriga ka dhacay ka jiro magaalada Baladweyne wa salaamayaa markii hore waxaan leeyahay salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh ujeedada aan isku nimid markii xalay magaalada Baladweyne lagu dheelmaday oo ciidan aan leeslo ogeyn ay tageen beeshaan dadka siyaasiyiinta ay ka soo jeedo shiray isugu yimaadeen shirka markay isugu yimaadeen waxa u yimid wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha adiga ah ciidamada ku dhalmaday Baladweyne ka warba ka haysa wax war hun ka haya malaha wiiri waxa ka dib sida tashigaani ka soo baxay warmar hadduu wasiirka warkeen prime minister ka aan u tagno prime minister wuxuu yiri wax war hun ka haya malaha marka ciidanka Baladweyne la geeyay xal lagu dheelmiyay oo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan isan ogeyn oo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Xawaad isan ogeyn oo wasiirka arrimaha gudaha uusan ogeyn oo prime ministerka uusan ogeyn ujeedada laga leeyahay iyo danaha laga leeyahay qof kasta wax garad uu garan kara cid sameysayne ujeedada kale leedahay waa la wada garan kara magaalada Baladweyne waxay leedahay taariikh dheer Soomaali way taqaana qaroon caafiya ku soo duulay guul kama gaarin qaaxa bixiya ku soo duulay guul kama gaarin in Cabdulla Xasan ku soo duulay guul kama gaarin Maxamed Siyaab Raad dhaga Bacayri uu diray dadka ogtiin guul kama gaarin cid hadda ciidamada u diray soo rabtay habeenkii inay ku dhalmatan iyo biixi iyo dadka lamidane wax guulahay ka gaari karaan ma jiraan dadkaas waa dad la yaqaan deegaankooda yaqaan danahooda yaqaan qab leh Soomaali qaybti ku leeyeen yaqaan waxaan leenahay dadka ciidamada u diray ciidamada oo soo jiirka arrimaha gudaha ee beeshaan sida gaarka u matalo uusan ogeyn oo prime ministerka dalka uusan ogeyn nimanka geeyay waxaan leenahay ka soo celiyaano waxaan leenahay si walaalnimo oo ehelnimahan u leenahay wadaway iyo biixi waxaan leenahay ka soo celiyaano ciidamada ay ku dheelmeen dadkaas abaaraha iyo kuleelka iyo dhibaatooyinka ku jira ee degan magaalada Baladweyne haddii ka soo celi waayaan mas'uuliyadda ee ciidankaas waxa la wax dhibaato ay sameeyaan iyo qofkii dilaan iyo dhibkay geystaan waxa mas'uul ka ah
جنرال أدواء إيه جنرال بيحي يجا أيه إترياش إذا ماذا أه عدي أدرتي هذا وقابحي دونها عدي أدرتو السياسيين تقول لا أجد أنت إني فليان وحن أمن سنة إني كابحي دونان مرادو برامينيس وصل أجين وزير كريمة قدر أجين وزير كأمن وصل أجين وحواي وحمر خوست الجوس ميواي ودت بيشا وحن لا يهدد كمدة دت كوجد دكار كاله وقعن هاتنا بلوين جينا دهايو محي هيدي واح واح كستال قصة ما يكره مشس مشس مال واح كستال قصة ما يكره ما هن وأكتي إنه علي لقب عير عيد كصوت أكتي قول كم كينين أنت سبحان الله إذا ك دتك جي إذا ما ترياش شو ذا أيان ليه هير سبلا سبحان الله ما ده هير سبلا أنا جو حرب نادت كينا يدل كينا سيدا نبض ويهين استديد كلاي مقال ما حد كلاي مقال وين كلاي إن سيدا سو كلا أنت يدت كده دوران أي حرميان وح كده عجور عيل وأكتين وحلقو سمي وحلا مدة إن بلوين لقى سمي مسؤولية ده حق قادم دوره مامور كده كم هذا كأي قادم دور استيت كم هذا كأ أنا جو حلينا هاي حلبانة دي هاد وقت جو دي لما هذا أنا هاي وهذا دورة شد هذه وريد دل كأنا جا حلبانة وح وحلينا هاي دت كأ إذن كوالد الدور تهير شبيلاتين مدح تهير شبيلة مدحوينا هاي مدحوين كأنا جو حلينا هاي وردت كوادت كيني أنحى وحبرت ولا إيمان دور واتقنان بريت ولا قف كاستقف يد كوري حيسا دت كأس وادت نبادت وادت ربع إن لو حلقو قيب صدق سيسلاك وادت ربع إن لو حلقو قيب سباور شير يان لا درقينين أو واحد سوكها بونين يان لا سارين مدحوينا هير شبيلة وحلي هريبل دنيكم مديدنا ولا لا تهين أهل تهين الجودة وحسين ولا جج عليها بلوين وقفنا مجدته أن السياسيين تحققين إنه إنه تجو لكن ظروفها يجرو إن الدراسة لو بهاي محا الجودة ووتجلا إياه دتكم حيتر سنين محا ماشة كجرو ست دبل لوم وجهين وحلا يا مامل كاس وحلا يا هير شبيلة يو مدحوينا الجودة إن ست دبل ودراسيان أيضاً إسكو هالين عدد ملتري عدد بوليس عدد هرم عاد عدد نن كلا أودنا كلا الأوجي مشجعي على جود لهم دحوينا ويا أوتا هيرش بالوالد تقدون تا وقت إلهي إلى هذا تقدون تا دات كلا ونح واحد جوهر دور شذا كاس أعتمد لما ذي نبلون كان على الله بهي هاي سدا أي جوهر وقابس وقابسونتو وركات أدل جيستا جوهر دور شذا سوقد على سلم مذا ينبلون على ربانك جوهر سيد وقعد عدود سيل لما إذا إنه قعد عدود ربنا دتك أو س عدل وترتمان ربنا جوهرنا إن قعدت مدي لقو معامله بلدويننا بديه لقو معامله قف أنك يلي إنما جت أنا كا آدي هذا وما حسنتهين دتك وقت غير جاسوق لي مصالح ده و ورهي ده وحلا يهي دتك اللي بعنا ده يوزير ده رهي ده أنا سكو قديا ده نهاي سكو اللي بعده نهاي رهي ده أنا ما ده هالش قيسو اللي سوق مدو أن شرنو أو تشرنو آدي هذا وما حسنتهين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka.